ويلشي صحفي غير سعودي لدلي جمال خشيد يا مانت الشيغين عفينيان كوي دلي بوهد هذا الكاسيو تحليل ياشو يكون معنيين مد عفسة وقفي دين ايان جنتي قفي اللغة هلاي دل كاسي كواسيو اميكان او تاقن دل توغشو غشودي اوها حقوقا الكوكودو بقرطو يدا بلس اسمي سن بدلين مد عم باريا ايا لغو دلي كدب jirdii loogu geystay gudaha qunsuliyadda Saudiga ee Istanbul bishii October ee sanadkii 2018kii si weyn u dhaawacday dhaxal sugaha Saudiga Mohammed bin Salman xafiiska qoyskan ayaa badbaadin kara nolosha shan nin oo magacyadooda aan la sheegin laakiin bisha December 2019kii dil toogasho lagu xukumay oo aheen barakeysan oo bisha Ramadaan hadii aanu nahay wiilasha shan taa ee Jamal Khushayd dhalay waxaanu ku dhawaaqaynaa inaanu caf iyo saamax ka nahay kuwii dilay abahay waxa sidoo ku qoray Twitterka soona dhigay Zalax Khushaydi masuuliyiinta Saudiga wali kuma aysan hadlin caqabadaha sharciga ee ka dhalan kara hadalka Saalxu ku qoray boqortooyada kaasi oo beeninaya wararka sheegay inuu heshiis lacag ah la galay dawladdaasi Saudiga waxa tan macnaheedu yahay ayaa ah in dilayaashu ay ka badbaadi doonaan ciqaabta dilka maadaama sharciga Islaamku uu qeexayo in qoysku uu leeyahay xuquuqda cafiska. Zalax ayaa hore u sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo hannaanka cadaaladda Saudiga waxaana uu cambaareynayaa mucaaradka sheegay inay ka faa'iideysan doonaan cafintan ay u fidiyeen shanta ruux ee dilay buhud kuwaasi oo buunbuuninaya. Zalax ayaa ku gacan sayray isagoo beeninaya inuu wax heshiis oo lacag kala hadlin dowladdaasi Saudiga. Xamse Dubaari, Telefishiga Ustaa.